بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد walaalayaal kusoo dhawaada barnaamijkeeni aad hadahan oo kale halkan TV ga Star uga barateen soo gala 10ka oo rubuc la habeenka Axad soo galeeyso isagoo ku cilaysana aad dib u dhageysataan habeenka Jimcuhu soo galeeyay ka dambeeya 8da oo rubuc la barnaamijkaas oo magaciisu yahay baro oo ku dayo muwaadinkaaga danta guud rubuc qarnigi tagay wax weyn ka soo qabtay ee ku dayashada mudan sirtiina waxay noqotay yaa lagu daydaa yaa la bartaa ayay sirtii noqotay taasaan rabnaa inaan kan gungaarno oo dhalinyaradeenu ay hesho modelis ama dad lagu daydo oo haybad iyo karaamad ilaahay siiyay oo iyaguna intifaac badan ka sameeyay barnaamijkani haddii biidmaayo qofkii 13aad baanu maanta halkan ku wareysanaynaa waxaana soo socda dhalinyarada oo daawal bale rag iyo dumar qurba joog iyo wadan joog iyo nin tuulo joog iyo nin magaalo joogaba halkiisaan ugu tageynaa qof dan guud wax ka qabtay oo danta guud dad badani manafacsadeen ayaanu raadinaynaa oonu daba soconnaa oonu ka shaqaynaynaa sidaasi awgeed maanta waxaa halkan iigu martiya axmed maxamed diiriye oo wadanka aad iyo aad looga qadariyo loogana yaqaano ahna xildhibaan golaha baarlamaanka Soomaaliland ku jira isla markaana hawlo badan oo samafal ah qabta wuxuuna ka mid yahay dadkii dadweynuhu u soo codeeyeen ee codkooda soo siiyay ilaahdeen ninkaas baanu ku ama qofka dumarkaanu ku tuhmaynaa oonu bidaynaa in haddii biinmaayo ay danta guud wax ka qabteen danta guudna markaynu ka hadlayno qof walow muwaadin danta guud wuu ka qabtaa wax qofka cashuurta bixiya ee si fiican u bixiya qofka nabadgelyada bixiya qofka ubad ku soo kordhinaya waddankeenna danta guud wuu ka qayb qaadanayaa laakiin su-aashu waxay tahay yaa baradheereysiiyey yaa 10 kilomitir ama 20 kilomitir oo dheeraada keenay si horumarka waddanka loogu qaado axmed kusoo dhawow haliyey oo sidaan horanayni ugu sheegnay qof walo danta guud ka soo baxo ka badbaada oo kan oo ka mid a dhaliya haliyey baynu ugu yeedhaynaa xildhibaan axmed haliyey axmed kusoo dhawow barnaamijka iyagan kusoo dhawow aad iyo aad baad umahadsantahay waan kusoo dhawahay waxaa haddii biidmaayo axmed aan ku weydiin lahaa inaad wax nooga sheegto bal halkaad ku dhalatay iyo waqtigii aad dhalatay iyo haddii biinmaayo xaggii aad ku soo barbaartay inaad wax nooga sheegto ayaanu maaragtay aan kaa codsanayna adeer waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa beriga dee sanad lama yaqiina dee Hargeysa waan ku dhalnay markaa iskuulka sheekh waan iskuulkan galay secondary iskuulka waxaan ka baxay 67kii baan ka baxay lixdan iyo toddobadii laba sano dabadeedna waxaan galay iskuul kale oo berga tasaha la odhan jiray oo muqsele tegi jiray baan ka baxay maxaa la odhan jiray tasaha oo fitinery waxa lagu baran jiray xanaanada xoolaha fitinerxanaanada xoolaha ha markaasaan ka tegay markii dambena Nigerian qabtay markaan soo dhamaystay waxbarashadeediina waxaan usoo gudbay xagga imaaraadkan imo berigo waati in dadka la ugaarsan jiray marka xagga imaaraadkan ayaan tegay xagga imaaraadkan ka shaqeeyey waxaan ka shaqeeyey municipalityga dowladda hooseen ka shaqeeyey ee imaaraadka halkaasan halkii ka soo galay alxamdulillah marka shaqadaada rasmiga waxa weeye xoolaha fitinery baa tahay dhakhtar baa tahay haa nacam marka haddii biidmaayo marka haddii biidmaayo dee siyaasina waa tahay samafalo waa tahay dhakhtar xoolaha waa tahay marka haddii biidmaayo miyaad wax nooga sheegi kartaa shaqooyinkii aad soo qabatay bilmetel baba waddankeennuna xoolaha ayuu dee ku tiirsan yahay xagga dhaqaalaha marka bal ka waran xoolihii dhoofi jiray waddanka iyo haddii biidmaayo dhakhaatiiradii baabuurta gaarka la siin jiray iyo miyiga uu bixi jiray xoolaha iyo dadkaba talaali jiray xoolaha tayadooda iyo wanaagooda ka shaqeyn jiray bartooda ugu tegi jiray ka waran horta ayarin markaan iskuul ka soo baxnay 2 years baan joognay laba sannadood markaa waxaan tegi jirnay
وحلون شري شيء بفيفتين بتيمين بالسمين شري سان حاضر ها إنما الدرايو أيه كان هذا لو دراية يالسي تبر شري مركا دي موشان شغنو حقا مدو يلو كشمان وشغين شري مركا حولان تلال شري وندوين شري وبركس هامن كوغان شري مركا آدي بوانا سنة حول مركا تيدو آدي بوانا سنة مركا ساسون وشغين شري مركا دمونا لدراي مركا لدراينا أنو دي إمارات كان كشغيو حقا موكو ما صنقو أوكي وهي هدي بين مايو ان برنامج كان ددوينو وحك كوغو سو دورتن حق سما فلكا ان مركا بالمثل بمياد وحنو شيغي كرتا سما فلكا ان وحيالها اد كقبطو سما فلكا ها وها اوغو هوري وحان كقبتي ددكي مجاهدين تا ددكي مساكين تا الى دور يو 10 غوري وان دسي هويينكودي ددكي بوكي وان دسي انو ديما لسيني انت بدن ددكان كسو قاي جيري dad kan ka soo qaada wado kan wax ku darsanaaya marka san u sameeyaa uu sameeyaa ee wadooyin ma sameeyay wadooyin ka dii adartay ila ahmed dhagax ilaayo imka wadadi bilig wali gudi baan hadii gudi gudoomiyano ahay marka tasuka ana sameeyo dad kan ka soo uriya oo xafadan ka soo uriya adan ka qof walba ka qaada oo taas wax weyn waa inta ilaa wad ودولود هوس أي آديات نوع عاوسة دامرك يتشيجنا أنا ودك كان كصورية تعاش شيء بالقولينه تدوينه يدولد إسلك هاشتها جودي يدي بدو أوقف والبص ما فلايو دير دير دونا ينو وحكون درسوا يودن كيسة ونكصورونا وحنلاي هلك دولار ينصورونا هدي نو البحر دول ويجي ورونا هسه ملاندركي والدول مببرهن لما يلاي وهي هي مركا هدي بين ما يقول ما بلاوي هاوشن سمافالكا وحن بلابي مركي آن مركي نرسو دورتي أنا في الإمارات معناها وحن كل لينشري إن مكان لي دورت هداي دورتان وحن سمين دونا قوري هانتين كل سن مايو وكمان السن وإيد بودي وحن سمين دونا أو دي تي في أشياء لو واحد ليه دنت قود أو متن كشغين هي إلى هنا ولا قطي دنت قود بنك شغين قوري أو لسي ودون كمان لسي حافظ كست قوري حتى حافظ هالجي صورنا هدي لو والله نعنا واره أحمد رجع حافظ أنا كل سن مترو كولي بركب هو يعني قوري قفكي باهن إيه بتشل السن إيه أنا أركو إيه وان وان عاونا واي هاي هل يي حلي بان أحمد سما فلك وفر بذية هاي محاط كسر دارتي ودوين كا يو دت كتشل عسان يجريها عضل لسه يسا محاط كسر دارتي هدي بين ما يو انت هس او كل عارف ماذا كلا ابو كسر دارتي وحن كسر دارتي بري انا كل حسب كل مين ها ان wada kama kan mid iyo ayaa xisbigan ha laga soo doortay maal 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 anoo maraya xafada in lixle hooyada deganid allah yarhamay ayaa anoo meesha maray ba la tusay leeri buulka waxa ku jirta lixle hooyadii ilaahay labada waxa uu naxristay lixlena waxa weeye halkii shaahidkii sanamta ahaay wadanka ragii xoreeyay kamid ahaa ha wan hay إن مكان مدحوينين يعني مكو إن قدومية كل مية بانو شيغي مكان سن كل مدحوينين كاس قولوا بنو ليسنا ود بويد هاي ود أيويد كاس نكو بلعب صدح مقسم مانو الأسميني الله يرحمه إسلانتي هويدي أردى لورين شري إسلانتي نوائي لما تاي والو آسي إذو فرحسن أولي داد باين كدن بايا وإن كاقي حصوص تاي أي لما تاي دونا مكان هو كاسان وهرسيي نين محمود هيبل إيه هو سكون مشاهد من قوسي هكذا كمان يبقى مركز هل كاسان كبلاب مركز ودوين كنا وحن كبلاب مركز كي ودوين كحافظ أحمد دك هندقني إن دكين إن أكتين كلمة وين واحد شرى ودوين أن ميت كل سوم رينشرين ودوين أن ميت كل مرينشرين ودك مركز ميت كل إنتو لعي أديابسي مدوين كمان تم هو لامي مكا مكا أركي إنسي دك هاس هو تعب يام با وهذا برو بقول كي أنا قلنا بقول يجوها كون يجوها شن يجوها لك مركا أهمية ده وين يدن تقول لك الرعني وحوي إن دتك تشل عسان أدو جرجارتو أصلاً مركا أنا ودوين كان خور مركا كينا يا سهلة يا إسكارسينتي سهلة يا إن معركتي إلى هاي كوجي الهامي أيها دي بين ما يصل كعد وحقود الأكلة مال مال ما هو بعد داي دوفان وغاري
waxaan ku soo baxay anagu dadkii qorqoraayo bal dadkii wax yeelanay dadkii guriga u dhisay ka mid nin 50 sanadood in xanuunsanayay dadka madaxa dhimirka guri baan u dhisay maalintii laba maqsi baan u dhisoo dhagaxa maalintuu galay maqsi guriga waxa kelmadii u horreysay waa weli wuu nool yahay ninki alxamdulilah buu yidhi marka eeg qofku markaad wax tartid eed wax gashato aad wax gashatid ilaahayna wuu ku arkaya dadkuna ummaddun wuu ku arkaysa waayahay halyay xilli baan axmed waxaa tahay mudanayaasha xusbiga kulmiye laga soo doortee maaragtay aad u cadcad ee haddii biin maayo safka hore ku jira markaa haddii biin maayo baarlamaanka haddii biin maayo bal nooga waran waxaa jirta guddiyaal guddiyada bulshada guddiyada haddii biin maayo nabadgelyada guliyada maaragtay guddiyada dhaqaalaha sharciyada markaa guddiyadaasi siday u fushadaan oo haddii biin maayo ay u qabtaan hawshooda hawshooda guddiga joogtadii waxuu qabataa markuu baarlamaanku xidhan yahay maanta baarlamaanka ma fasaxabaan nahay iyaka waa baarlamaan musaqara oo yar iyaka naga wakiil haddii wax soo dhacaan kuwaas waa guddiga joogtada dhaqaalaha bulshada guddiyaashaasoo dhamina nabadgelyada markii baarlamaanku shaqaynaayo ayaanu arbacada iyo khamiista oonu fasaxnay labada cishaanu u shaqaynaa guddiyaashaas shaqeeyaan oo wax ama cid bay la kulmaan ama waxbay soo saaraan ama wixii dadka bulshada dhibaaya ay ka hadlaan markaa labadaa cisho laakiin intaan fasaxnahay labadaa bilood guddiga joogtaa shaqeysa waayahay bilmetalba iminka wadamada hore u maray haddaad eegto ama wadamo badan oo dee adduunka saddexaadba guddiyadaasi shaqadoodii iyagoo ku jira oo bilmetalba waxaad arkaysaa u yeedhanaya ama ninkii ciidanka haystay ama ninkii wasiirka haddii biin maayo xoolaha oo kale oo publicly sidaa loo soo dhigay oo su-aalo la weydiinayo uu ka jawaabayo oo halkaa inbaad ka leedihiin war halkaa haddii biin maayo waad dayacdeen oo lala xisaabtamayo oo haddii biin maayo dadkiina uu ku seexanayo uu maaragtay odhanayo wallaahi guddidaasi haddii biin maayo wixii ay ku odhan lahayd eed u dooratay ama wixii ku munaasibka ahaa ayay kuu qabanaysaa marka maxaad dadka ugu soo bandhigi weydeen alla waa kan tv ga heesa iyo had iyo jeer filimo af soomaali ku hadlaya oo faa'iido lahayn waata ay ku jiraan 24 saacadoodi maxaan idiin dhegaysan weynay oo inaan xilkii aanu idiin dooranay aad noo qabanaysaan maxaan idinku ogaan weynay albaabada u xidhanaysaan waxaa jirayn waa runtaa waan u yeednaa waa la wareystaa jannada waa la wareystaa wasaarada waa la wareystaa waxaa jira wax secret ah oo dee publicl aan loo sheegi karayn iyo waxaan ahayn marka secretka waanu qarnay laakiin publica way la hadlaan oo inaan la kulanay waxyaabaha la weydiiyey waanu sheegnay tifiyaasha waa naga wareysteen laakiin su-aalaha qaar ayaanu qarnaa oo secret ah ila wax walba dibadda lama wada dhige waayahay haddii biin maayo shaqadiina sida dadkoo dhani wada garanaya waxa weeye xeer sameen ayaa shaqadiina number one-ku ay tahay inaad xeerarkii aad samaysaan waddanka lagu dhaqi lahaa markaa bal imika intii aad baarlamaankiinan dambe ee maaragtay lasoo doortay aad fadhideen xeerarkii aad samayseen tiradooda miyaad noo qiyaasi kartaa ama wax nooga sheegi kartaa wallaahi tirada ku dambaab maayo laakiin xeerar badan baanu samaynay xeer imikanaanu samaynaa imika fasaxi baa naga soo galay xeerar fara badan baa noo yaalo aanu imika samaynayna oon ka doodno ansixintiisu noo hadhay laakiin xeerar badan baanu samaynay oo lagu anfacaayo oo lagu shaqeeyo oo dowladu way nagula shaqeeyaan inta waanu samaynay waayahay haddii biin maayo sidee iskuwa bilmetalbaba iminki xeerkii markaa soo dejisaan haddii biin maayo fulinteedii waxa laga rabaa dee dowladdii markaa isla qiyaasto xeerarkii aad ku soo tacabteen intaasoo habeen usoo jeedeen intaasoo su-aala iska weydiinayseen fulinteedii dad badani waxay yidhaahdaan haddii biin maayo halkii lagama qaado ama fulintiisii haddii biin maayo waxba kama soo qaad weeye markaa sidee isla jaan qaadaan haddii biin maayo oo maaragtay
waxqabadkii iyo xeerkii cusbaa sidaa la isku fuliyey? wallahi horta anaku wanu fulinaa, laakiin dee waanaan sixinaa, laakiin fulinta dee dowladda shaqo ku leh. Dowladdu hadday ka seexato dee dowladdaad weydiin kartaa, laakiin dee anaku waanu fulinaa. Mar qaarna dabagal baan ku samaynaa marka la isqabsado ee wax laysku qabsado, wixii aanu ansixina waanu sheegnaa. Ama waa saxdaa? Ama waanu saxnaa. Ha waa yahay, haddii been maayo dad badan baa iminka maaragtay inii arka iminka muddo 12 sannadood ee fadhideen baa la yidhi. Waa tan haddana madaxweynuhu sharciga soo maaragtay soo saaray uu leeyahay labadii doorasho ee bisha 3-aad dhici lahaa waan kala qaaday, isagoo sheegay in haddii been maayo ay culays isku noqonayaanoo saamin qaybsiga loo baahan yahay in si gaara loo wajaho. Dad badan baa haddii been maayo u arkaya ama u fahmaya cimri dherer ininka maaragtay aada meeshii ku sii joogaysaan, oo haddii been maayo muddo dheeris uun iyo muddo kordhin uun afkeenna iska bartay, bal taa ka waran. In way jirtaa oo in dee waa tan madaxweynu soo saaray in saamo qaybsigii lagu noqdo oo la qaybsado oo dee beelaha darafyadu beelaha dhexe aada bay ugu cabanayaan oo dee waxay lahaanba mowshin ma keeni karno marka laysu kaa daro, waana wax jira. Laakiin intaabaanu ogeyn, intaabaanu ka qaylinaynay, shirgudoonka ayaa dhalay shaale. Shirgudoonku dowladda ma leh, anaguna ma lihin. Intaabaan war hala keeno saamo qaybsiga maalinba bil labadii biloodood baa loo dhigaa. Wata maanta halkaas soo gaadhay, wata maanta doorashadii dib u dhigtay. Marka doorashadii la sameynayay iminkana caanada tabidabeed la qabay baa layidhi, wax yar weeyaan haddii la kala qaado oon in yar ka dambeyno. Intaad u maleynaysaa haddii been maayo waayo aragnimadaada? Distoorka la furayaa, distoorka marka furan waa la furayaa. Marka guurtee maraysaa distoorka marka furan, saamo qaybsigan dadka laga tira badan yahay, haweenka distoor kuma yaalaan. Qof waliba one man one foot baa layidhi, waxa loo sameeyey kootaa loo sameeyey dumarku, waa in distoorka la furaa. Marka waxa weeyaan waxay qaadanaysa ugu yaraan sanad dambe ugu yaraan. Waa yahay, haddii been maayo mudane ama haliyey ama xildhibaan axmed, waxaa jirtaa nin hadlayay oo baarlamaankiina ka mid ahaa, oo markii aada u codeynayseen 5 ka mida ayaa diiday, nin cabdilqaadir la yidhaahdo. Markaa TV-ga ka daawanayay wuxuu yidhi, anigu qoladii diiday baan ahay in muddo kordhin la sameeyo, sababtana wuxuu ku dhicay saami qaybsigan la sheegayo waxaa lagu sameyn karayaa 3 saacadood oo 3:19 waxaanu ku sameynay waqti aada u yar baanu ku sameynay. Markaa haddii been maayo miyaydan arrinkaa ka yar badbadin, oo haddii been maayo wax markiiba la kala goyn karaayo aad maaragtay aad sii durkisanaysaan? Waxa ay markaad muraad leedahay sayid Tuudhow wuxuu ka hadlay isagu waa xisbi mucaarad buu ayuu xaggaa iska tusaya, wuuleey waanu sameynna hore uu sameyn lahaa. Intaa 3 sannadood buu ahaa baarlamentarian ahaa. Wax saacad iyo sasas lagu fura kara maaha. Distoorkaa la furaya, saamo qaybsiga dumarka kootahooda iyo waxooda ayaa la furaya. Marka waxa weeyaan caasimadii Hargeysa, soo reer Hargeysaana wa adiguna waa tahay weyn, dad oo dhan halkam isku yimi. Haddaan reer Hargeysana waanu cabanay, annaka cabanay, waxaan ku leeyahay nama 5-20 baarlamentarian nama kaafiyaan, weyn la badiya. Marka waxaas waqti bay qaadanaysa, maaha iska dhahu. Iminka wuxuu maalintii dhawey isagu liba laba daraadle wadaadka isku sii qaylinayay, waxay ahayd hal mid uuna inu ansixino madaxweynuhu silsiladihii wuxuu noo soo diray in saamo qaybsiga dib loogu dhigo uuna inu ansixino, kuwa kale naga daaya xisbi mucaarad baana waxbayna yeelaysaa. Marka anuku waxaan uleynay wixii madaxweynuhu soo ansixiyey noo soo qoray mar halan wada ansixiyo oo aan kala go-ayn saamo qaybsigii dumarka, saamo qaybsigii dadka laga tira badan yahay, wixii oo dhan mar hala wada qabto iyo doorasho dib waxa loo dhigo waa kala jaad. Waa yahay, marka la eego daadiina nimankiina xildhibaanadu haddii been maayo daadii 10-ka sannadood ama 4-ka sannadood soo shaqaynaysay ee haddii been maayo ku jirtay golayaasha ama maaragtay dagaaladii waddanka lagu xoreeyey, ama haddii been maayo dowladihii hore soo gaadhay ee ka shaqaynayay baatiin, dad yaryar baa iminka maaragtay taagan meeshii oo hamuun weyn u qaba ina siyaasaddii ay galaan oo haddii been maayo wax ka qabtaan oo dibadaha iyo gudahaba wax ka bartay
waxa la oran karaa ma la oran karaa waad hor taagan tihiin oo lama arag baarlamaan 12 sanadood fadhiya oo dabadeedna waxa ka riixaya kuwa in soo doortay dadkii cid hor istaagi kartaana ma jirto marka hadii biin maayo meeda garashadaasi hadii biin maayo maad iyaga tirahaan waaye annagu hadii biin maayo 12 sanadood qabanayay warbal inuu ku sameeya wixii kale ee ma aragtay lagama maarmaan ah ayr meeshii wuu ku jirtaa dee aanu ku taagnaan mayno qodmanihno weligay meeshaa taagnaan mayno inamada waanu ogol lahay inamadaydii weeyaan inamadaydu maanta waa dhaktaro waa injineer inay bedelo waan jeclahay waa ma inamada kala duwan wax qabanaya waanu jeclay waxaan leenahay meeshii aanu inii hagaajinno aanu lafta iyo wax walba ka saaro wixii waqti bay nagu qaadatay waxaana shirgudoonkaa noogu wacnaa oo noogu wacnaa berigii hore kaasi xeerar kale imika halkan ka sheegayaba oo xeerka ka ganacsiga baana ku jiraanba had iyo goorta baa loo dhigaa had iyo goorta baa loo dhigaa intaasoo sanood baa lalahaa waana had iyo goorta baa loo dhigaa marka wax weeyaan dee waa iska waqtigee imikana caanada ti dabadoodba la qabayo waqti dhowaan ayaan dhowbaan wax sanad ama 6 bilood haddaan ku samayno waa very simple anaku waynu ku tegayna gabowna anaku iyo ninkaan ni samayna saan laysku qaqabsan oo hadhuu halkaa ninku ka soo galo uu wax ka qabto ayaynu u samaynna waa yahay shaami qaybsiga markay timaado haddii biin maayo madaxweyne maalinta dhoweyta wuxuu soo saaray wareegto dadka laga tirada badan yihiin had iyo jeer haddii biin maayo way soo taagan yihiin oo haddii biin maayo iyo dumarkaba iyo maar bal dumarka horta halkaaba inoo dhigo dadka lagada tirada badan yihiin way soo taagan yihiin waxa leen qarniyo badan baanu soo taagneeno aada labada daanba aad wax ku calaalinaysoonni daawanayni waa shirkoodii ugu dambeeyey ee halkan ay ku qabsadeen ee boqor iyo caaqil iyo waxgaradba iskugu yimaadeen maanta wixii ka dambeeya ma yeeli mayno aniguna maalinta haddii biid maayo aan maqaal qoray inaad aragtay in kale mooyaane aan idhi ma laga yaabaa inay beelahaasi nagaba soo dacweeyaan ee maxkamadda hay ku taala oo haddii biid maayo aan aniguna ku idhi markaa war dadkani wax badan bay nagama doonayaane dee maynu siinaba hadday wanaageedii haddii biin maayo ay intaasba kuba xidhan tahay anigoo baqaalkaa qoray oo shirkaasi ka horeeyey ayuu haddana madaxweynuhu soo saaray uu leeyahay dadka laga tira wuxuu yidhi dadyowga bari iyo galbeed baleb laascaanood gebi ceergaabo boorame saamiyada ay doonayaan ay tabanayaan iyo dumarkii iyo dadka laga tiro badan yahay marka miyayna yacni iyo sid kale mayna ahayn dumarkii laga horeysiiyey ee halkay ka ahaan lahayd beelaha layswada raacin lahaa uu odhan lahaa bilmetlo bari iyo galbeed beelaha iyo gudaha iyo dhexda marka kelmadda iyada ah haddii biin maayo ee dumarkii laga horeysiiyey mayna mid kaloo cagta lagaga sii joogsanaya mayna ahayn in waxaad sheegtay dee waa waxaana imika uu madaxweynuhu u dadaalayay u leeyay waxaa loo saamay qaybsaga loo sameeyo dadka kale dumarku waa dadka codeeya ayay ka mid yihiin 76% haddaanu nahayn berigii kulmiye dumar baa noo codeeyey wayn xuquuda la sameeyay dumarki waxaa leeyahay waad ka dhaxday waad u dhaxday halkaasi dumarkuna ku baabee marka horta in labadaba waxoodii loo qabto meesha bay ku jirtaa marka waxa weyn waxa loo kala horeysay waa alfabetka alfabetka a b c-da ayaa kala horeysee wax ceeba looga jeedaa ma jiro haddii dumarka lagu horeysiiyey waa alfabet ahaan dadka laga tira badan yahay waa t iyo dumar iyo d kowdi marka wax ceeba kaga jirtaa ma jirto waa alfabet ahaan anigu anigoo kamida dadka xuquuqdooda u doona adiguba aad ka mid tahay meel walbaba aynu kaga wada doodno oo dantooda had iyo jeer aynu ka sheegno dee iminka bilmetel baba dumarkii ilaahay baa meel sare dhigay intaan inaga layna abuurin baba maqaam sare dhigay oo haddii biin maayo meel ku hubsaday magacooda iyo sharaftooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda wax aan inagu ugu dari karnaana ma jirto waxaynu ka dhimi karnaana ma jirto waa arrin ilaahiya marka haddii biin maayo maxaynu ragga isku wada raacin weyne marka haddii biin maayo dambe ee aan haddana madaxweynuhu uu ku celiyey oo haddana mar labaad markii aan jaraa'idka ku wada qoray ee aan media ka wada sheegeen ku yidhi madaxweyne waxaan kaa codsanayaa inaad qodobkaa saxdo oo haddana haddii biin maayo intaasoo meelood lagu wada qoray inuu haddana maalintii saddexaad uu soo saaray go-aan la mida oo isaga uu sidii haddana u yaala
marka waxa weeye de maaragtay de taa ku rafadmayne de inaynu walaalaheenna aynu isku dhiigannahay ee isku dadkannahay ee haddii beedmayno dee aynu isku midabnay maanta xaaladdii ku nool yihiin waad og tihiin haddii been maayo tumaalnimadii baa laga qaaday waxa laga qaaday rayisnimadii baa laga qaaday wax kastaba saasay u taagan yihiin hadday xaafadahoodii aad tagto nolosha ay ku nool yihiin waad fajacaysaa marka dee intaa dambeed sii joogtaanna waxaan kaa codsanayaa dee inaad wax kastaba iyagana ka horreysaysaanoo badda soo dhigtaan maya saan kuu sheegay wax eeba loolagama jeedo wa afabet ahaan eeyo sirkeeba horeeya eeda horeysa soma axmed iyo sed wax ka bila ma ams waxaa horeynaya eeda marka madaxweynuhu iyo anakuna waxba ulama jeedno taas waa taa tanaad sheegtay aad leedahay mahnidoodii baa laga qaaday waa sax imika baarlamaan ahaan ayaanubana soo saarinaa dadkan ama meelaha ka yimi ee ka qaaday mahnadoodii ama bir ha la tumo ama timo ha la xiiro ama waxa la sameeyo ee ka qaaday waanu diidanahay taa waa xaq bay u leeyihiin waxa weyaan inaanu wax xaq u leeyihiin waan ogol lahay in la doono laakiin tan waxba yaan laga dhigan waxba fas yaan laga samayn dumarka in laga horeysiyo dadka laga tira badiya waayahay axmedo markaa haddii been maayo isku waafaqi mayna inagu iyo haddii been maayo waan ka gudbaynaa laakiinse qodobka kale jira waxa weeye magaalooyinkan aynu degannay waxaa qurxiya had iyo jeer wadooyinka oo horumarka iyo isgaadhsiintu way isla socdaan markaan iminka tegay airportka lagu sii socdo laamiyada iminka xaafadaasi yeelatay maaragtay runtii aad baan ugu farxaa laakiinse magaaladii aynu degannahay iyadana tu wax kastaba ka daran baa jirta oo in magaaladii la kala nool yahay oo reerreer loo kala go-an yahay oo haddii been maayo aan ganacsi la wada samayn marka caam laga hadlaayo oo guurkii dhexdooda uu yaraaday oo halkaa dad ka soo bilowda reer hebel degan yihiin aad sidaa u soo wareegtood reer hebel degan yihiin waa waxaynu dee arkayno oynaan dee aynaan ka been sheegaynin marka isdhexgalkii maxaa markaa wada laga samayni haddaynu haddii been mayno aynaan inagiibaba maaragtay dhexgelaynin oo aynaan dad muslima oo walaala-a aynu maaragtay soo wada dagaalamay soo wada hergelna ay nahay maxay markaa haddii been maayo wadda haddii been maayo ay ka tari doontaa haddaan la ysdhex gelin oo maaragtay aynaan samafalka halkaa aynaan ka buuxin sheegaysa waxbaa ka jiraa laakiin waxa weeyaan dee horta dadku meele haddii kala degeen oo ay way wada degaan hargeysa oo adigu waggaa wada degantay xaggeena wada degan aniguna wada deganahay marka haddii la kala dego ceeb maaha oo dee laakiin waxa oo dadku communitygu waxa iminka xaafadaydaas cid walba ku nooshay marka community ahaan marka iminka wadooyinkan sameyna community ahaan waxa laga qabiil ahaan inta ugu waxa tarka badan le qabiil in qabiilka tahay kuwa degan meesha ha laakiinse mudane reerreer qof baad ka dhex hadlaysaa iminka waxaan odhanaynaa marka iminka xaafadda reer hebel baan tegaynaa xaafadda haddii been maayo sacad muuseaan tegaynaa xaafadda ciise muuseaan tegaynaa xaafadda carabkaan tegaynaa xaafadda garxajiskaan tegaynaa ama ciidagalaha xaqaa'iqu dee wakaa yaalla soo maad garan dadkeennii kala guursan jiray ee aabayaasheen wada qosli jireen ay soo fadhiisan jireen makhaayadahay kaftami jireen ee ganacsiga iyo guurku ka dhexeeyey meeshii way ka baxday haddaan indhaha la iska tuuraynin markaa dee maxaa taa ahmiyadda loo siin waayey waxbaa ka jira waxaan leenahay sida horaa loo soo noqdo oo dadkaasi dhexgalo oo hala kala guursado oo marka dadku hala guursado jinata kale marka qofku libo kala guursadaan iyo marka faamilahaan inaadeerta ruma guursatid waxa laga yaaba qof marka ilmaadeer haan guursatid scientifically inuu qofku mucawaqba noqdo laakiin markaad qofku aad meel kale ka guursatid hadhow waxa ku ilmihii baa ku hagaagaya inta badan waxa ku hagaagaya haddaad safarti dhaqankiiba ku hagaagaiska dhexkiiba ku haga taas waan kula shijicina waxaan le waa jid wayn lagu noqdaa dhaqankii hore waa lagu noqdaa waa xaq weyaan waayahay halyey axmed haddii been maayo xilli baan baarlamaanka iminka ku xiga baarlamaankan ee soo gelaya haddii lahay nafta inoo daayo sidaad u aragtaa ama aad rabtaa inuu noqdo adigu adigii yidhi waan ka hadhayaayo waan ka retire garoobayaa doorashada dambe baarlamaanka laakiinse maxaad dhallinyaradan iminka joogta markaad eegtay iyo shaqadan baarlamaanka oo culus dadka aad isleedahay waxbay ummadda ku kordhin karayaanoo loo aayayay ini bedelaya
محاات كفيل إسحاق مسكح هذا كشرة يعني لأنكوا جابون يو وانا يكونوا مسرح ميه الحمد لله رب العالمين إن وحن كفيل وحن لا دليل السوق لسا دليل وشقين لسا عن كشقة السنين تذكروا أيام دونين عن كشقة السنين وعن تبدي كبحسني وان قولي كل السنين كوا صنو بحنا يجوا حق الشذوة حق الشذوة ده كإنفستمنت إما كهدان ما أنت قف إما كمدعوينيو تذكروا حق بتهدي ما أنت لنتان وحبال واحد صنيع وين كتر عن تذكر فكرة وروح على نكون حصوصته ومدة أسمعية تذكر سنة دوني سوق لان صحة دين سوق لان ويا هاي مركا هدي بين مايو إن هدي بين مايو إن أحمد أو إن نوا يعرق تهاي بالمثل بروح نلون كرنا كنت صنادض أما اللحظة صنادض أحمد سوى برني سي أما واد شقيني سي ودم بدن بعد كصوش كصوش شقي سي إن ودم بدن بعد كصوش شقي سي ويعرق نما بدن بعد لا هاي لأني يرى ذا يمكن تاجن تلدو إذا إسكع ورها مما إن ما أنت هالكي تاجين هين أو أبد كي إنك عنت إنك متشرو أو مرك الدونان بي ماشي الدونان بي تاجين يجو معركتي عدنا معركتي إن ما مولي نينا والد كودونا تلا تلا كل هين مركا إن برنامج كان حكمة دي صور لأنه واقضى يا أو برا واقضى يا مركا محا لقى عقب برانيا أو إنك سجاشن سقال إمك سقال بلاد كل دشي أذوقنا سقال بلاد كل دشي سحرة قصي سلبي بريت تبح محورنا يا أحمد بس سقال بو كل دشي شوق ودن كا قصو صار وهالكا وقالي قاد محل قاعد ينكر يا أحمد هان أحمد هاو حلاي هاي إن ولي هاو حلاي هاي محل ميسك صار دكتور شخصي هان وحن لي هذا الريال ودن كا إن أذوق كبرتيد وتكش قيسيد ودعون قط وحكا ونا سلمي شرا ودن كاغا الى هيبا ان الله يرزق من يشاء ودن كاغا سي الى رزق دونا اي ودن كاغا امن وكشقي وواحد واحد سو سارته وحان لا ارغ او يمه كما غاد هرغيس هورمركيد واد يابسا دد انو دبدينا قوس نقود فكرده انو كينان هكن ان فكرده كسمين او كفكر ان ودن كاغا كو نقوتي انو يورو بان اركي ادغن واد اركتي يورو انت بدن وان مري وحا اركيس قار هو ينكود او هايستان ان دوفين واحد وحقبصدي وحقبانيان أو شارع دو سوساسي لها وهلك دولو لو قردو يوروب يكبو حان ورقيتو مربع وحشيشات قمري بلاي وإنتي برتين إنو قضيين إن وحا كباباي لكن هدي هلك لا تشوكتين إنو كها حمادو ومن الله دي هدو حمادو والا قبانيا هلك عيدكو قبتي الميسي بضي وادي عاركي وكو كبلا عاية وراء تهريبتن وحلا لو حفادي لي مترتو وحلال وحلو مركز تكتين كان بالي قليه كام كاسا وحلول بالغو حوقاب الغوصية رشما الغوصية لكن سبحانك محاي أحمد هذا كاقد ديانا يان محاي هذا ذكر رقم نمو يعلمي يا أقون هل كان هذا كو قادة ميسك صادق تاي وحان صادق وحال كان موان وحكو برتاي إمارات كان تجي برقادي وحيجي والدذال باد يعني دذال باقي إمباري برقي سياد بحرين لو قرسنا يبحيد وحان ها قولد أرهز إسنم SNMT rigil oo ugaarsanay ban kamid aha waniga xag xasoon qumbalay halkaas lagu soo markay ka duuna joogay ta ka tagbali waxa qasan ka tigi markaa waxa weeyaan waan baqayni laakiin maanta waxa lay markaa ninka halkan wax ku barta ee ka shaqeeya ee magac iyo muqaal ku yeesha ka wanaagsan in ka Yurub ama Carabta niga yim ka wanaagsan malee markaa ku deeban ku leenay dadka halkan ayaan dhaw inaan jaacada ka soo baxay ba jiro aad iyo aad wanaagsan waan arkay in Cabdi Kariin in kan in عبد الكريم إن يركن عبد الكريم إيه أحمد موجي إم كابن إم كابن أركب ها رجع سوكر وين هالك مو كبرتي يربو وكا ما قاعد مو قلب بقول كا سوكر لكو ده يبان لين ها مركا وحوي إن لسمرة إن معركة هدي بين مايو إن دب مدو أن ودن كله يجينا إن دفران لغو إيه أو هدي بين ما يلبس بدن لسك صاحي لايو لسك دايو أو هدي بين مايو إن معركة إن د يلا لي ما دو ودن كان التعب قدون ياي واي هاي أحمد ينقل قبل برنامج كي إنك كشرنا محاد ويجنا شعب كرير سومالي لان يكون رئيسنا يعاو يجونا معركة أذ كل تلين لهيد أذ سو تشيدين لهيد وحن سو تشيدين لأوهرين الصبر جميل ولا لا يروح الصبر هو نفسي هاي إن ودكتينو إن
اعتراف كي له وين هالسنة كي بالآدم جاي نجح راجي إن دولتها ما أنت إيجاد وين مغلسين يدخو ومغلسين أما كورنا يا إن اعتراف كي نهلكم مرايو إنه كون دولتهم بين يكون دولتهين وحلينا إن سكس هبنرو هدي بقول سنة دين جوجاريسو كيل بكيل هل كي نسكو دتك مركو ناركو نبت جلدين وناسين وإنن وحبرني لكن كنوا وناسين إنكم دول النمذجة إني هالك قصعنا تكون اعتراف دونا لكن هالكينا يان هني يجبينا وهنقولنا هنقولنا إنا إنا كلام سنة لا تنسى نضط إنه اعتراف كهين تذكر واحد مشيقي سبيشال للجريد واحد مشيقي إن اعتراف كبير نجح هاي دي دولد هو ولس عوية أو ما دي دولة أنت نيرة أي من سكما ولنا شقر شقر إن شقر عنها وسارد أنت بحملة الخير واجد بعرب تقولين شت إمارات كوحنا تبنيه كل الهو يكو عروتو دي بسده بحملة الخير واجد خير كي إمارك دمنا تسبح ودي ودع من قضي وحلقية مال ما كم ذا إن تسبح ودع من قضي أي حلقية بينما ذا ما أنت يريري مالك حنا السبر جميل بنو لني صبر بنو لنا ديرو إنه صبرة هنقد تهريبنا ودي كي سنو ولو مقعي مقالي وحقوية شا شوق بنو لنا لكن تقول لي ان يجانا وحلقا شضاء ايه هاي بالمثل بقى امك وحا ودك كيما ياد بلاها انت صوت عام عضو صوت قلن شبيه يكوي ودنكا كقلن شبيه كما مان باب صوب حي انجانا دولدين ودوي دالسا او رنتي هدي بين ما يد دال دال يرلغو مثل ما مكرو نكا تايل هذا ونين دي ان دايس كفيدايا لكن هذه بيد مايو إن شكله نبى واحد دولة دي نقطة بدمس مالن بهدي مالن تبر بري به هذه بيد ماي رب شركة العيسى ولولولول هل كاسة وسيرة دي الدولة ما ذحلي دي هذه بيد مايو لا عرارية ووقت بدن يلا عق بدن لجو هذه بيد مايو لجو كفينية مالن تدم به هذا نقل بيد بك العيسى marka hadii biin maayo in miya xaal loo sameeyay wasaarada adag oo hawlahaasi hadii biin maayo la tacaala oo maaragtay hadii biin maayo madaxdi wadanka iyagu ay focus ka saaraan hadii biin maayo qorshihii ay shan sanadood ka dhigteen ama qorshihii soo socday oo bilmetal baba hadii biin maayo ay la yimaadaan oo ninkii wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirkii gobolada aha hadii biid maayo inuu isagu qadiyada uu xalilo oo hadii biid maayo faraha looga qaado maxay marka taasi u dhici weydi way dhici insha Allah maalmaan arku way dhici doonta laakiin imanka waxa muuta wajallaakum shuba wa qabaila ta'arufa bayni labayn qabaila bin khalfarna laba qabil ba mir isku jilay laba qabil weyn dadkii dawladda ku jiray iyo wixii wax garadkoodii loo dira xumaan maaha iyaga ka garanaya iyaga is garanaya aniga maanta hadii bar lay duro waxba ka garan maayo laakiin kii ila joogay xildhibaanka uu ku maqan yahay ibraahim uu ku maqan yahay uu garanaya marka waxa weeyaan in hotel intii meel gaarino debdemiska in ku jirno laba meel isku qabsadaba aan ku yaano inu demino inu qaboojino oo fidnada waa la qaboojiya oo aan ilaahay fidnada qaboojiya marka fidnada laakiin dadkii shaqada lahaa ee hadii biin maayo qabanayay دي شقادو دي ني قبصدان سو ماها هادي بين مايو قف ولاب دبدم اسم نقنايو وين دي وين هادي بين مايو دفتن قرش لو سميا دلييردن وين هادي بين مايو شقال لو ابورا وين فكر للي يمادا سو ما قران ماركا دي مينا كولا هبونين ان هنانك اي هيكلك دولد دي لا ديسو او كباسيتي خوغلن لو سميي سي ظروفها ايمانايه ان نبدغليده ان لا مارمينين ان ربا in ay wajahan oo marka madaxdi kala hadii biin maayo ay la yimaadaan wixii looga raadan yahay horta markan ku leeyahay ictiraafka ilaahay wuxuu sameeyay kibil aadmiga waa dhaqaale ahaan marka leeyin aynu dhaqaale ahaan bayna culaysinaysa qof walba hadii dawladdu ay dhaqaale ma haysto shaqada dadka ku wada geliso ma hayso marka wax weyn intan demdemiska waxa lagu dirayaa oo de wixii wasiir hay kaga jiray odayaashi guurtiya baarlamaanka wixii kaga jiray iyagu mushaarad qaatay aan deeg ka doonin shaqo ka doonin ba loo diraya oo labada qabiilo soo farisanaaya oo iyagu la doonayeen inuu demdem isnoqdaan laakiin dawladdu lacag ay ku shaqaale ku abuurto oo waxba ma inaga ma dhicin waxa isku deeriya waa faqriga al faqr yu'allimuka du'a
فقط قاعد سيسكو كندي لا يو هذي نو والبا ما أنت ولدي يهو كوري فوق وشلو وقارو وتو ونو نيني لما هذا والله بس والله أنا السلامة لكن واحد سكو كندي لا يا وفقر قا إلى فقر قا هنا قصار ها آمين لكن ش إن هل أحمد هدي بين مايو دبعته أردا وحلاقة قب هدي بين مايو قرشة هذا أدونك ما أنت تشينا أو سيدا لو قد بس شو ذا يو innagoo dhaqaalaheennu aad u hooseeyo waxa weeye tala uun baa dadka dhibaato kaga saarta ama gelisa marka hadii bi aan qodobkan ka hadlay maxay dawladdu ahamiyad u siin weyday way siinaysaa ay dhinac iskaga leexin weyday oo la yiraahdo bil madal ba shaqadaas adaa qaabilsan ma hayn madaxweynihii ku soo jeesto hadii biin maayo madaxweynaha ku xigeen ku soo jeesto oo baarlamaankii laga kaxeeyo oo la yiraahdo arrinka xalilo wax ka qabta annaguna taayadii iyo qorshihii baan keenayna bay wuu ku jirtaa meesha laakiin waxa ku leeyahay dhaqaale ahaan baan inay awooda aan lahayn marka intii dawladdu ku jirtay dhaqaale heli jirtay ee mashaariic qaan jirtay ayuu baa loo diray laakiin odayaal imka uqaashu nin waliba caaqil yahay suudaan waa arkay jil jil loo sameeyay nin waliba mashaar u doonaya haddana waa loo diraa abaas furjis waxa loo haddana dad kale u baahan laakiin waxaas marka in dawladnimada qaadano ee ictiraafka aan helo ilaahay no siiyo imka dikadeeni berber waata waata linu soo digayo een baa soo ka helo wax walba in helo wax walba inuu hagaag doonaa wax isku kendilay waa faqriga hebel uu dhargay iyo mu dhagin hebel ha ka soo wax ka cunaya xanja ugu naban iyo ugu manama wax isin isku dilay laakiin maanta nin walba xajmay loogu nabo allah in gaarsi waayahay axmed siyaasiyiinta waddankeena arrin bay hal iyo jeer indhaha ka qabsadaan oo maaragtay ayna daneenin oo qadiyad muhiima khilaafka nimankan maaragtay wadaadada diinta inooga wakiilka ah khilaaf xoog leh ayaa dhex yaala oo haddana maaragtay khilaaf iyo wax lagu tilmaamaba la garan maayo waayo labada qof markaysa soo hor fadhiistaan ee ay murmaan hadday murankaa isku gafgaran waayeen baa la odhanayaa khilaaf laakiinse wadaadadeennii mid walaaba koox buu samaystay mid walaaba dhallinyaruu samaystay mid walaaba haddii biinma barnaamijyuu samaystay waxaad arkaysaa dhallinyaradii oo masaajidkan cararaya oo laga eedaamayo koo dhan waxaanu ka gaadhaynaa masaajidka iyagii hebel baanu ka gaadhaynaa sidaa loogu kala baxay marka taa maxaa aad wax uga qaban weydeen aad ugu soo jeesan weydeen arrintaa muhiimadda leh oo gaadhsiin kartaba in gacanta layskula tago wallaahi dee horta gacan dawladdu waxba ka qaban lahayd dee gacanta ay iskula tagaan imika waa afka uun waxaan ku garaadisay qaadiri saalixii qaadiriya iyo shiicada intaan waad ganas waan ku garaadisanay marka intay isku hayaan meelahooda dee ku kala tukadeen anugu kii walba waan ku tukanaa masaajidkan soo gaalna waan ku tukanaa laakiin imika intaa gacantaas maalinta gacanta iskula tagaan dee waa layna soo galan waynaanu gacantayna kula saara laakiinse waxqabashaa laydiiga baahan yahay waxqabashada maxaanu imika diinba iyo masaajida isku hayaan maxaynu waa masaajidada min meelan karayna nin waliba ku doonaa ku tukado waayahay axmedow barnaamijkan bara oo ku daya muwaadinka agadanta guud la yidhaahdo maxaad haddii biidma sideed u aragtaa fikraddii wallaahi waxaan u arkaa barnaamij wanaagsan weeyaan ninka soo saaraha aada iyo aada baan ku dadku nin samafalka waxaan wada dhisana waxa kale adaa nagaga wanaagsan dadkii usoo bandhigaya waxaan kuli adeer allah ku barakeeye saa u wad weligaa ka caajisi waxba kuma qabtid mushaare kuma qaatid energigaagiyo saasaa la wardisaa waxaan ku leena waa xagga ilaah baad ka heli doontaa waa nin wadan marka waxaan u sheegi lahaa dadka samawadayaasha dadka imika shahaada la siiyey inaanu adigana shahaadada ku berbeer karayno ayay meesha ku jirta waayahay waa hagaag axmed waad mahadsantay mar kale barnaamijkan waqtiga aadna siisay adigoo aada iyo aada u mashquul oo howlihii maaragtay waddanka haya ama tukala samafala haya marka waxaanu go-aansanay guddi ahaan inaanu ku siino shahaado ama certificate aanu ku siino kaas oo wax yar ka sheegaya waxqabadkaagii oo bilmiltalba inamadaad awooga u tahay ama kuwo konton sannadood dhalan doona laga yaabaa inay arkaan ay yidhaahdaan aabbahayo waxyaalahaasuu dee ka shaqayn jiray aan ku dayanno markaa shahaadadaas aan kaa baryaynaa inaad naga guddoonto oo naga aqbasho waan kaa inka qabl waayahay